wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xadhiga ka jirtay dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Luglow ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Dhismaha iyo dhammaystirka dugsigan oo ay hirgelisay hay-adda ARC ayaa loo dhisay dadka deegaanka iyo deegaanada ka agdhow deegaanka, iyadoona loo dhammaystiray dugsiga dhammaan agabyadiisii waxbarasho. Munaasabadda xadhigga looga jirayay dugsiga ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Aadan Xareed Cabdi oo kasoo jeeda deegaanka, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan dugsigan waxbarasho. Waxaan idinka rabnaa inaad dhaqaalaysataan iskuulkan, ardaydii wax ku baran lahayd aad u soo dirtaan, hawsha hadda socota aad kaga faa'iidaysataan, macallimiinta la keeni doona aad si fiican ula tacaamushaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo madasha dareenkooda ka cabiray ayaa uga mahadceliyey cid walba oo ka shaqaysay hirgelinta dugsigan waxbarasho. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adda tacliinta ee waxa noo samaysa wanaagale. Yaan u mahadinaynaa Ilaahay ka sakow. Sayil Cadiini Jaamac, madaxa waxbarashada u qaabilsan hay-adda ARC, ayaa xusay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu adeegayaan bulshadooda. Iskuulka agabkii u baahnaayo dhan baa la sameeyey, fasallo ku meel gaara, kuraasti, sabuuradii wixii dhammaanaa. Waxaa kaloo diyaarinay meeshii biyaha lagu qabanayay haamo waaweyn 10,000 oo litir ah, musqulo gabdhaha wiilasha u kala saaran, jiko iyo bakhaar, barnaamijkan oo wato quudin arday. Markii hore markii la sameeyey ukuurgalkii koowaad waxaa jiray inay ardayda ahaayeen 150 meelaha, maanta 190 bay ku dhow yihiin gabdhaha iyo wiilal. Tamaan Fariid Sheekh Cabdi, madaxa waxbarashada iyo dugsiyada wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa munaasabadda xarig jarka ka sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u sii kordhin lahaayeen goobaha waxbarasho ee deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland waxay heelan u tahay una taagan tahay sida adeega waxbarashada meel walba oo ay bulsho isugu timaado ay u hirgelin lahayd, iyadoo oo kaashanaysa hadba cidii ka taageeri lahayd. Waxaad dareemi kartaan maanta waxaan taagannahay marxalad ah in meesha isugu imaadaan 50 qoys iyo in ka badan ama 50 qoys wixii loo gaaro in la geeyo adeegyada caafimaadka waxbarashada. Waxbarashadu waa aasaasiga nolosha aadamaha. Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, deegaanka Luglow.